بسم الله الرحمن الرحيم كلنتي وعن داود يلا لكن هو تلفزيون كعالمي جاي رايز تي في كسود هذا ورك ساعدة وحنا أودي أراني جو عبد الرشيد صندرة قد بدأ وركنا أتكون داود دانتان وحاكم إذا شركة ملاحظة مع ملقو ولادية دا يدولة دا حي فدرال كسوماليا يا ما أنت لفيلي يا إلو كسود جو جبي وده مجال هذا مقدشو يدانا ورمرتية لقصو صار دانا waxaa maalintii labaad xarunta madaxtooyada ee Villa Somalia ka socda shir ay leeyihiin golaha wada tashiga qaranka oo ka kooban madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo shanta madaxweynaha dowlad goboleed iyo gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duq Muqdisho shirkan oo shir gudoominayo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud isla markaana shalay furmay ayaa waxaa looga hadlay dhameystirka dastuurka xoojinta nidaamka federaalenta iyo adkeenta amniga dalka dhisidda garsoor tayo leh iyo xal u helidda arrimaha abaaraha iyo hanaanka doorashooyinka dalka oo xeer iyo nidaam loo sameeyo. Madaxda golaha wada tashiga qaran ayaa maanta si ambaqaadi doona kulamadooda iyagoona laga filayo in ay soo saaraan warmurtiyeed, waxayna sidoo kale kaga hadli doonaan arrimo ku saabsan xiriirka iyo wada shaqeynta dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka iyo sidoo kale arrimo ku saabsan xaaladaha dalka. Maanta gelinkii dambe ayaana la filayaa in lagu soo gabagabeeyo shirka gudaha magaalada Muqdisho oo u dhexeeya madaxda dowlad goboleedyada iyo madaxda qaranka, iyadoona laga soo saari doono war saxaafadeed ku saabsan waxyaabaha madaxda ay ku heshiiyeen. Shirarka noocan ayaa gudaha magaalada Muqdisho lagu qaban jiray, balse shirkan ayaa waxa uu kaga duwan yahay in lagu qabtay xarunta madaxtooyada Villa Somalia oo aan in muddo lagu qabanin. Shirkan ayaa waxaa lagu qaban jiray teendada Fasione ee xarunta xeendaabka xalane oo aad loo ilaaliyo, balse ummadda Soomaaliyeed ama ee siyaasadda falanqeeya ayaa xilligan waxay aad u soo dhaweeyeen in isfahan ay gaareen madaxda maamul goboleedyada iyo madaxda qaranka, shirkana dib loogu soo celiyey halkii looga bartay oo ah madaxtooyada Villa Somalia. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ganacsatada Soomaaliyeed ugu baaqay in ay ka qayb qaataan abaaraha dalka ka jira. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan la qaatay ganacsatada Soomaaliyeed ee dalka Kenya ayaa kala hadlay kaalintooda ugu dan u gurmashada dadka abaaraha ee saameynta ay ku yeesheen. Madaxweynaha ayaa ganacsatada Soomaaliyeed ee dalka Kenya ugu baaqay in doorkooda ay ka qaataan xoojinta maalgashiga dalka iyo hirgelinta barnaamijka shaqo abuurka qaran ee dhalinyarada Soomaaliyeed shaqo abuur loogu sameynayo. Madaxweynaha ayaa dhawaan ku baaqay in dhalinyarada Soomaaliyeed loo sameyn doono shaqo abuur ku aadan in ay dalka ay wax ka soo saartaan, waxaana sidoo kale ugu mahadceliyey dadaalada ay ku bixiyeen adkeenta iyo dowladnimada ganacsatada Soomaaliyeed. Ganacsatada Soomaaliyeed ayaa door xoog leh waxa ay ka qaateen kaabayaasha dhaqaale iyo horumarka dalka iyagoo ganacsiyo kala duwan ka hirgeliyey gudaha magaalada Muqdisho. Ganacsatada ayaa magaalada Muqdisho u yimid in ay ka qayb galaan caleemasaarka madaxweynaha tobnaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ugu hambalyeeyeen xilka loo doortay, waxayna ballan qaadeen in kaalintooda wanaagsan ay ka qaadan doonaan u gurmashada dadka abaaraha ee saameynta ay ku yeesheen. Abaaraha dalka ayaa xilligan waxa ay marayaan meel aad u xun, iyadoona deegaano iyo gobollo ka mid ah dalka Soomaaliya laga soo sheegayo in xoolaha iyo dadkaba ay u dhimanayaan biyo la'aan. Ganacsatada Soomaaliyeed ayaa waxa ay sheegeen in ay kaalintooda ay ka qayb qaadan doonaan gurmashada shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Ganacsatada ayaa dhankooda waxa ay sheegeen in looga bartay in kaalin ay ka geystaan gurmashada shacabka Soomaaliyeed, waxayna sheegeen in xilligan wixii ka dambeeyay u istaagi doonaan in ay qaaraan ay isku qoraan qaybna ay ka noqdaan in dadka Soomaaliyeed loo gurmado. Ganacsatadan Soomaaliyeed ee ka timid dalka Kenya ayaa dhowr jeer oo hore waxa ay si weyn ugu qayb qaateen gurmad loo sameynayo dadka Soomaaliyeed ee abaaraha ay saameynta ay ku yeesheen. Xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maanta kulan wadajira waxa ay ku leeyihiin gudaha magaalada Muqdisho, kulankaas oo looga hadli doono miisaaniyadda qaranka. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee golaha shacabka iyo aqalka sare ayaa maanta oo axada kulan wadajira waxa ay ku yeelan doonaan xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Xarunta oo ku dhex taala madaxtooyada ayaa waxaa xildhibaanada loo diray in ay soo xaadiraan
tobanka barqanimo ee subaxnimadii Saaka. Ajendaha kulanka ee xilibanada labada aqal ayaa waxa uu yahay akhrinta koowaad ee miisaaniyadda dawladda federaalka ee sanadka 2022-ka sida lagu shaaciyay qoraal xalay ka soo baxay xafiiska gudoonka golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madobe. Xilibanada golaha shacabka iyo guwa aqalka sare ayaa waxa xalay loo diray fariimo wargelin ah oo lagu ogeysiinayo in kulanka wadajirka ee baarlamaanka maanta uu jiro, isla markaana laga dalbaday in kulankaas ay ka qayb galaan, iyadoo kulamadii hore loo ballansanaa in loo qabto baarlamaanka federaalka Soomaaliya balse ay suurageli weysay kadib markii madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo safar ku kala bixinayay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo Galmudug, halkaas oo xilibanada badankood ee safarka madaxweynaha ay qayb ka ahaayeen. Sidoo kale kulankii hore ee xilibanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa waxaa loo ballansanaa in lagu dhaariyo madaxweynaha talada ka degay ee dalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo noqon doona xilibaan ka mid ah baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo horey baarlamaankii u ansixiyeen. Baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale maanta guddiga gurmadka abaaraha dalka ku wareejin doona lacagihii baarlamaanka ee horey u ballan qaadeen qaybtii ahaa in dadkaas loogu gurmado. Musharaxiinta u tartamaysay xilka madaxweynaha federaalka Soomaaliya ayaa lacagihii isku diiwaangeliyeen xilibanada waxa ay ka soo saareen go'aan kaas oo ku aadan in dadka abaarta ee saameynta ku yeeshatay loo qaybiyo. Guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madobe ayaa kulanka golaha shacabka shir guddoominaya, waxaana kulankaas wadajirka ah uu socon doonaa saacado badan. Xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaana aragti iyo doodo halkaas xilibanada ku dhexmari doono. Baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa laga codsaday in baaris rasmi ah ay ku sameeyso lacagtii Imaaraadka Carabta ee xukuumadda ay gacanta ku hayso loona qoondeeyey in abaaraha dalka lagu samata bixiyo. Guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madobe ayaa maanta kulan la qaatay ergeyga gaarka ee madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ee u qaabilsan arrimaha abaaraha Mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu weelinayo guddiga gurmadka abaaraha. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray sidii wax looga qaban lahaa abaaraha soo noqnoqday ee dalka ka jira. Abaartan ayaa si gaar ah waxaa looga soo sheegayaa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo qaybo ka mid ah Galmudug. Guddiga abaaraha iyo guddoomiyaha ayaa ka codsaday in lagu wareejiyey qaybtii ugu horreysay ee xilibanada baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya iska soo aruuriyeen loogana talagalay abaaraha, loona qoondeeyey in lacagahaas loo qaybiyo dadka abaaraha ee saameynta ku yeeshay xilligan, iyagoo aad ugu baahan in biyo iyo cunnooyin loo geeyo xilligan. Sidoo kale guddiga abaaraha iyo guddoomiyaha guddiga abaaraha Mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa baarlamaanka ku buuriyey in dabagal lagu sameeyo sababta weli xukuumadda ay u sheegi la'dahay qoondada ay ugu talagashay lacagtii dowladda Imaaraadka Carabta ee xukuumadda ay gacanta ku dhigtay iyadoo lacagtaas muddo xayirneed. Xukuumadda ayaa waxa ay sheegtay in lacagtan ay gacanta ay ku hayso ilaa iyo haddana weli qorshe aan loo sameynin. Lacagtan ayaa waxa ay xukuumadda sheegtay in abaaraha ay ugu yaboohday ilaa iyo haddana aysan jirin tallaabo muuqata ama in lacagtaas guddiga lagu soo wareejiyo. Guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madobe oo bogaadiyey shaqada adag ee hayaan guddiga abaaraha, ergeyga gaarka ee guddoomiyaha abaaraha Mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxa uu ballan qaaday in ay sii xoojin doonaan garab istaagga iyo dardargelinta shaqada ay hayaan. Waxa uuna sheegay in su'aalo badan laga weydiin doono xukuumadda baarlamaanka federaalka Soomaaliyana ay maanta arrinkaasi isweydiin doonaan. Ergeyga iyo guddiga ayaa sidoo kale guddoomiyaha u ballanqaaday in biri lagu wareejin doono lacagihii baarlamaanka hore ay u ballanqaadeen qaybtii ugu horreysay, lacagahaas oona loogu talagalay dadka abaaraha ay saameyn ay ku yeesheen. Abaaraha dalka ka jira ayaa xilligan waxa ay maraysaa meel adag, waxayna shacabka Soomaaliyeed iyo ganacsatada ay ballan qaadeen in dadkaas loo gurman doono. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa ay sheegeen in sargaal sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay dil u geysteen
waxaanu dilkaas oo ka dhacay gobolka Shabeelada Hoose ciidanka sida gaarka u toobaran ee kumandooska ee danab ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed gaar ahaan ururka 4aad guutada 16aad ayaa howlgal qorsheysan ay ka sameeyeen deegaanka Baalley oo qiyaastii u jira 6 kilometir deegaanka Aliyo Boorow ee gobolka Shabeelada Hoose ayaa waxa ay ku sheegeen in halkaas ay ku dileen sargaal sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Ujeedka howlgalkan ayaa waxaa lagu sheegay in uu ahaa mid qorsheysan oo ka dhan ah ururka Al-Shabaab. Mararka qaar lagu arko deegaano hoosaga gobolka Shabeelada Hoose, howlgalkan ayaa ciidamada dowladda ee federaalka Soomaaliya waxa ay ka sameeyaan qaybo ka mid ah gobolka Shabeelada Hoose. Saraakiisha ciidanka danab ayaa sheegay in intii howlgalku uu socday ay ciidamadu ay u suurta gashay in ay gacanta ku dhigaan saraakiil Al-Shabaab u qaabilsan dhanka miinooyinka deegaanada Aliyo Boorow, kuwaas oo magaciisa ay ku sheegeen Macalin Yaxye. Sidoo kale saraakiisha ayaa waxa ay sheegeen in howlgalka ay sii wadi doonaan ilaa iyo inta deegaanadaas ay ka saarayaan kooxda Al-Shabaab, waxayna ugu baaqeen in shacabka Soomaaliyeed ay xogaha iyo meesha ay joogaan Al-Shabaab ay u soo sheegaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Ciidanka kumandooska ee danab ayaa si joogto ah howlgallo ugu sameeya deegaanada Shabeelada Hoose iyo Shabeelada Dhexe, hase yeeshee mararka qaar ayaa weeraro ay kala kulmaan kooxda Al-Shabaab. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dadaalo waxa ay ku wadaa in ay ka guuleysato kooxda Al-Shabaab iyadoona howlgallo iyo weeraro joogta ku heeso. Ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dadaalo ku aadan in amniga ay xaqiijiyaan waxa ay ka wadaan gobolka Shabeelada Hoose, waxaana weeraro noocan ay horey ugu dileen madax sarsare iyo mas-uuliyiin ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Hagaag daawadayaal, gabagabadii warkeena ayaa soo gaarnay markana dalka Mareykanka. Dalka Mareykanka ayaa waxaa ka socda dibadbaxyo ku aadan hubka sharci darrada ee lagu heysto dalkaas. Kumanaan mudaaharaadayaal ayaa isugu soo baxay guud ahaan dalka Mareykanka si ay ugu qayb qaataan banaanbaxyada lagu adkeynayo amniga isla markaana loogu soo horjeedo hubka sharci darrada oo badanaa ka dhaca dalka Mareykanka, iyadoo magaalada Texas dhowr jeer oo hore oo ka dhacay toogasho loo geystay arday Soomaaliyeed iyo kuwa ajnabi ah oo dalkaas wax ka baranayay. Dibadbaxyaasha ayaa sheegay in la joogo waqtigii la tusi lahaa siyaasiyiinta dalka Mareykanka in ay dalban karaan ama in ay baarlamaanka horgeeyaan in hubka sharci darrada ah dadka shacabka Soomaaliyeed iyo dalka Mareykanka dadka u dhashayba laga qabto. Magaalooyin ay ka mid yihiin Texas iyo Minnesota ayaa dibadbaxyadan ay ka dhaceen, waxaana sidoo kale lasoo sheegayaa in magaalooyinka New York iyo Washington iyo Los Angeles iyo Chicago ay sidoo kale ay ka dhaceen dibadbaxyo, waxaana dadka dibadbaxyaasha ay wataan boorar lagu soo xardhay hubka dhiga. Halku dhiga dibadbaxyaasha ayaa markan xaaladda dalka Mareykanka ugu sii dareysa, iyadoona hubka uu ka noqday wax caadi ah. Dhowr jeer oo hore ayaa dalka Mareykanka waxaa ka dhacay toogasho loo geysto arday wax ku baranaysay dalkaas. Aqalka Kongareeska ee Dimuqraadiyadda ayaa gacanta ku haya nuqul ku aadan hubka in la dhigo. Arbacadii ayaa meel mariyeen dhowr qodob oo dib u habeen dhanka sharciyada oo hubka ku aadan, laakiin senadka ee jamhuuriga ayaa diiday in dibadbaxyaasha iyo dadka careysan ee hab kale ay u beddelaan qaabka ay u wadaan nidaamka iyo dowladnimada dalkaas. Waa hagaag daawadeen, intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa warkii saacadda aad kala socoteen Rise TV. Anigoo Cabdirashiid Sandheere ayaa warka idiin marinayay. Warkaan warkiisa xigay intaan ku kulmeyno, sidaas iyo nabadgelyo.